عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهيق عن جعلها يسور دواد من الألمين شاجوبتين صبح وناكسن صباح الخير صباح النور كل عام أنتم بخير كل سنة وأنتم سالمين وسلام انتين مروا البؤن قرح هلو وحان جعلها بيها يوم حان كده أدعيه ده قروح ده ده أني قنا إنان كفا إيدي استو إذن كان إذن كي كفا إيديو وما هاد سنتين داوشي دينا قروح ده بادن الحمد والشكر الملك رب العالمين ما انت ومالين وقف والبه وضيق هايستو ودبات هايستو وعبر هايستو ميلو كن نفسه لكن إن شاء الله دادكي إدب إناموس إشرف إدرجك ودجوغي لها الله نقرديكو الحمد والشكر الملك رب العالمين شالي ملأهين قف ببليك إن حال لها إن أقورته فيس كده شلي ملأهين قف ببلج الصور دكتو ما أنتوا حرون غضي وح عادي مرك ما إن شاء الله قف والبو ضيق قف والبو حناقصا قف والبو معني ميل لقى هاي الصومير وكفر فرت واي ولا الفي عن تلقي وح والبو اللي جهلايو ما شاء الله أودتهين صور دبادة وحيد لي هاي إن صبح وناقصا كل عام أنتم بخير كل سنة وأنتم سالمين aan fadhiyo boo gurigeega ee hortiisa ee dhinaca waa dhinaci qor qoraxda dhinacaasna waa dhinaca albaabkeega hortiisa meel kale aan umaba aadaba inta la iska fadhiista waayo baby yaraan hore ka ilaashada maasha Allah idinkana waa idin jeclaa inaan idin sheekeyo markaa waxaan kabriya Ilaahay inuu cimri dheer ciwaado suuban niisiyo Soomaaliya America Australia Switzerland, London, Hamar Adey, Bayi Bokol, Baydaw Janay. Mel alal meesha iga fiirsano si waxa idin leeyahay. Aad iyo aad aa umahad santihiin waqtiga i waayahana ha idin wacnaado. Muraadkiini muraad al-muslimiina Allah sahlo. Masha Allah tabaarak Allah sidaad ii jeclaateen jannada aa idin jeclaato. een shalay waxa jirtay een kaliib aan ii soo diray anoo nila hadlaa ni sheekeynaayo gabar la iska dhe duqd dariskeega hay adiga ay tiri waxaan soo gatay telefoon telefoonka maxaa ku soo gadina ee telefoonka ugu dambeeyaan soo gaday waaye een maxaan ku dhahay deenaan ku soo qaatay een sanadna waxaan dhiibayaa 9 euro een sanadna waxaan dhiibayaa 30 iyo 5 euro ay ku tiri en telefoonkan waa 5 kaamirood le waxaase marka aniga oo filaneenin ee isoo dhaxday markastu maxay jeceshahay duqda dariskeyga waaye ina ila sheekeysato ina oo maxaan ku dhahay isdhexgalno gabadheeda xabadkay ku qaadi jirtay hadda marka cudur ay yimid en inkasta cudur oo yimid oo subhanallah oo la dhahay halis ilaaliyo en bil katir ida waa jeclaha dariskey waaye haddan asmay qabtaa waa ka dhodhoorsadaa waydana markasto ina islaanto ina gacanta igiliso ina yaani marka waxay weydinaysa sanki iyo afki isku soo dhawaada iska jeceshahay marka een shalay waa aragteena oo maleena anoon filaneenine gab igu soo tiray Aisha telefoon aan soo gatay marka een way faraxsaneed een waxay tiri YouTube ma igilin kartaa haddi ii cimrigaana aan irahaa okay aan iri waa lagu soo yaacay aadna magu darsamayhaa na keenaa iri marka youtube ay rabtaa in loo kala kiciyay rabtaa subscribe ay rabtaa ani waxaa dhahaa anaaba subscribe-ku igu yaryahay maxaan adigana ku siinaa waxay tiri maxaan ku dhahay anigana waxaan ku dhahay nasiibkayga fiirina insha allah igu soo dar adiga saa kaliga u tahay anin kaliga u ahay tafshaana ahay waa meesha ka baashaala marka waa yaabanahay duqdaasa marka nagu soo biirayso aqri zaman waaye xilfaha hala laabto nin walba maxaan ku dhahay bacdiis gacanta ha ku qabsado da'daasaa la rabaa in youtube lagu galo duqdaan waxaan celcelinayay muddo hal sano aan horta gurigan isla degana waayo gurigan hadday sanad ii gashay anigu kaamka 3 sanaan kusoo jiray kaam guri sharcigii waan lahay guri raads guri raads guri male dawladda ii keentay gurigan marka maasha Allah waa guriyo oo saas u gaagaaban naagtii lahayd way baqtisay marka mar dhaweyna baqtisay anigoo soo degnay oo 6 bil todo bil degan ayay baqtisay baaxadda weyn ee guriyahan weyn ee dinaardan ay ka tagtay kolay waa gaalay ahayd marka sanadka aniga aan soo degaa is aragnay
way soo gali jirtay gabadheeda xabadkay ku qaadi jirtay umushiid waxay ii toltoli jirtay sigsaanada waxaas waxaas biyaan cabwaaya bismillah biyaan bilaaba bismillah hadalkaa ila tagi ma maanta zactar waaya marka adiga duqdii waa ii jecleed anigana kole daras ahaan waa iska jeclahay ilaa haddaan jeclahay laakiin waxaa la dhahay isdhoora isdhoora kistoo waa iga daweyn tahay haddana asmay qabtaa kistoo afkiya kula soo gele waa kula hadle ani waxaa dhaqaajiyaan dhahno dhaqaajiyaan dhahno marka waxay dhahdeen koleeg yani koleega waxay dhahaan asxaabtaada youtube-ka igeli asxaabtaada na u sheekeyaa rabaa marka waxaan ere duqdaan youtube hadda dhex dhigine marka hadda waa way baxday subax waayo adiga iska 3 saac subaxnimo qoraxdaana karkarinoos waxay gashata cambuur caadi way baxday markaasaan ere halo waan dhahay jawga yurub ma fiicna waadna ogtahay waadna ku soo dhaqantay gal guriga eri jaakad soo qaado walba jaakad gasho boorsada way baxday way soo noqotay jaakaday qaadatay oo normaal yacni balawar balawartii ay gashatay thank you ay igu tiri way baxday marka waxaan rajaynayaa muslim ii gaalbo kow ilaahay candhuuftiisi kuu miceeyo naxariistiisina kuu fiican tahay ayaa laga doortaa dadka maasha allah duqdaasaa darasiila ah wiil kaloo isagana ila taray oo aada u jeclahayaa daraskaygii ah gabar kaloo idna nigeria oo aada u jeclahayaa daraskaygii ah haddii maanta aan dhinto amba aan geeriyoodo 3 daasaa daraskaygii ah maasha allah qof kaloo soomaali aan hadda eedsahayo darasi ii tahay oo waxaygii yacni xaafadeyda kasoo horjeeda aan dhahayo ma jirto allaahuma laka alxamdu laka alshukru insha allah ilaahayna keli nagama dhigo owlaadda waa wehel owlaadda waa daryeel owlaadda wax walbay galaan biyahaan sii cabo owlaadda wax walbay galaan waayo haddaad qabto maanta cunug 3 iyo 10 jir amba 2 iyo 10 jir maanta gurigaas haddaad ku xiran tahay amba ay nafta kaa baxdo akiid waxbuu kuu qabanayaa laakiin cunug ka sii yar adiga haddaa isla joogti maanta ma laga yaabo qof albaabka kaa furta inaad heshid marka gafkayna ii geeridayna allah ma kulmiyo kelina allah nagama dhigo ilaahu intii owlaad haysato sii ilaahu inta owlaad haysato baari uga dhig intaan haysanin sii inta filanaysana ku abuur rabbiyo subxaana qaadirka owlaadda waa uwaxaan maxaan ku dhahay lacag lagu heli karine waa wehel iyo walaale ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo ilaahu intii guurka ka xumaatay guur khayr qaba sii ilaahu intii guurkooda u fiican u siyaadi ilaahu intii hanti haysata hantidooda sii ilaahu intaa haysaninna sii ilaahu intii haysatana maxaan ku dhahay u barakeey ilaahuw maal nafasa haadiyo ilaahuw hana siinin ilaahuw maal nafasa haadiyo hana siinin يا الله يا عزيز يا جبار انت مولانا انت ملك القدوس كل كراهي وان شاء الله انت غورك كهلاوداي او غور في عن واسك واسك هليسين هلا غورسدو ان شاء الله طبعا دقيقه نو كبت مرو هلا غورسدو واس سلامتين مرك دوقدان وحي جدولك اي ودو وحا واي باشال باشال ابنيغا خن ابنيغو وحو كخن هي وحا دعاي عذر cudurkaasoo ah itaaban kuma taabanayo wiilkaa nin dhahaa ila tareega maalin iyo habeen gurigeygu fadhin jiray qaxwadiisa shaaxiisa sanjabiishiisa dangabiiskiisa wixii adiga dhaqan ahaan aan u leenahay aan naga wada dhexayn jiray maantan lakum diinu kumali diinu waa iskuma soo galno banaankaasoo iga salaamaa balaankaasaa ka salaamaa waayo wuxuu ku dhahay ilaahay istaxadir تحدر على نفسك يعني تحدر على نفسك شالي مركاد ولالكي اد سو دويسني ما انت عذر جميل او عذركي حدن او كوغو سو هوس غلاي واخ في عن ما اهن سبحان الله دواء اوجيدا ان فرهي كان وتا فاذا رب الباب كي اسو سو خرت واكنا فرهي حدو غدها ايغا جيران لها gabadheedii aa ka furi lahaa oo anigan intaan seexan lahaa marka mar walba furaha waan soo qaataa halkaasaan dhigaa waxaan ogahay gabadha inay dhaqdhaqaaq ay socod yeelatay ay guriga isku soo xiri karto marka asxaabtu wax badan iyo waayo badan iyo waqti badan iyo meel aan ku nafisnaan helnay ilaahay ha naga dhigo dadkii cimri dheer cibaado suuban ilaahay uu siiyey dadkii dembigooda ilaahay dhaafay dadkii dembigooda ilaahay dhaafay
dadkii ku mashquulin naftooda oo nafdadu ku mashquulin waxaan dambi soo marnay rabbi oo raxmaan oo naga dhaq waxaan dambi soo marnay rabbi oo raxmaan oo naga dhaq gafkan geysanay allah oo naga dhaq ilaahu gafkan geysanay naga dhaq aamiin dhaha ilaahu gafkan geysanay naga dhaq waa mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan hala cabo biyaha dadaa igu yiri yaa naase biyaha waa caboonaa maxaaroona waa caboysaa waa jiifinuusaa xaar maa helaysaa dhuus xataa ma helaysid biyaha cabee soco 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 seebay lugt qaad tan kale qaad tan kale adaa xaxaareysid ya siin salaame insha allah khayra siin rajeeye ku mashquul naftaada ku mashquulin dadka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu anaa dhammaystirnaa biyaha waay igu jirta jamaal badane jamaal badano qoraxii adduun samarkan quruxdiis feeskeyga ku haya caafimaad ma ii yare gaalba guur waa galo haya gaar maxaad iga qaadeysaa gaari maayi garaadkaage geesiyaa ku dhalayaa naase Hello, bye bye.